KNN wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore u goone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin han dhigi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeere adigana qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay Allaah leeda si aad u hesho xubinta kala maane ee ka baxda maalin kasta radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan kanin dumar ku ka tagay iyo daymada arurta dalka iyo dadka ba samir allahayo ka deeqsi allahayo ka deeqsi amin dumar ku ka tagay iyo daymada arurta dalka iyo dadka ba samir allahayo ka deeqsi amin wa duqi magaalada meedka la duugo duu naga mutaystay dalka iyo dadka ba samir allahayo ka deeqsi merci allah ayo gaderti meedka la sii wadaa maalin waliba joogta horta yaa ka masuula dalka iyo dadka ba samir allah ayo gaderti allah ayo gaderti warnimada nin aasan barad uu ala leeyra wuxuu yiri ajashii naftiisi mar hadii la oofsaday ifka wuxuu ku saarnaa aas qaran maxuu tari dalka iyo dadka ba samir allah ayo gaderti allah ayo gaderti war ku wadhinteen waa dhinteen ee kuwa nool ayaa sidoo kale loo dilayaa ma u bararataan dalka iyo dadka ba samir allah ayo gaderti allah ayo gaderti warmaya waa la yiri isdhamaasku Soomaali waa dhaqamadeedii meed la dhiri galiyaan naqaan waa sa dhalanteede dhaqaalaan ku bixinaa markuu ruux dhinta jiro warada Soomaalidaanada qoone asiog ayaa la yiraahdaa war waxa la yiri nin dhinta dhul waa hele halka dhaqmaayay xad dhaadeen walaa sida xaalku hadda ku socdo sidii lagu dhaqmaayay ma aha war waxa la yiri xeerada hal ku jiro xoolo kuma dhaqmaan hooy waxa la yiri maayada mooya ku jira warna miyow may leeray il tufki duraw ma aragaasa anti aasa lindeerna hal islaaliyay waan hal soo gaadoy war malag la iskama ilaali kare cidii lama taasi oo ga u joogta adinkaan arligaana idin idmanna na ilaal shaamaan ka allah bixiye war axmed daaci gudoomiye oo degmada wada jiray ayaa wariyay xuseen gurmad leeyda wareysi la yeeshay wuxuu yiri shabaabkii baalaha ahaa dadka soo goostay ba inta la dalacsiya askartii ka waardeeyay jiray dadka inay xukuumaan loo hoos geeyo iyo loo ihaanay ayagiyana mas'uuliyadda haya bahalkii dadka cunayay ayaa lagu aaminay bulshadii wuxuu kale yiri dawladdu dad shabaab kama celisay ilaa way seentaa shabaabkan shabaab ku darin ma wuxuu ka waday tuuga kula taalo tabtaada ma weydo war maya wuxuu ka waday ku weydilaya dalacay markay dalaceen dayacay war ku dumiyay ba dalacayniyo war dalacna sheegayda inaan ka yaabe kurtiin saaka dalac bilaash ma ku soo quraacteen waxaa la yiri nin abeeso koryaasiga uu aaya war maya waxa la yiri ninkii barbaarshay baal nool ka baxsay ama boqnago warnimaya waato koora lango erin lay ah waraabo yariis ee korsadi erin yee ka dhaxdaradi riido aan deey nuug dowari riidisi sunuugay hoba barbaari riidi naftiye walaabaga ku goosadi ha yari wariyana erin ka bakii darafada ama waraabo nimag naga tiyari wariyada sheekada madaysa yaa igu soo xili kara wariyo wad waranta waa soodaani warkiina waxaan ku soo xasuustay warkii salaaca ila jeelay oo shalay yiri oo ahaa dilka gudoomiye yiriso shabaab kaliyu kama dambeeyo ee shartu waa badan tahay dawladda jawaab laga raba war salaad ala jeelay hadiiskii rawaahu kulmiye hay oo afdaboolan daabka dhamaaday ma dhageysan ma aha war salaad waa runtiisa hore waxa loo yiri mid bashaar ha qaatiyo hubiye shaabad gooniye shaydaan ba shaydaanka kale waa u shantogayay shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan warnaadeer oo gacaliye labadaas meeriso gabaga igada waa dhibsaday waradina ma amir nagati warmaana waa beer wax dhalay usanba ka shakiibay wiilkiisa intaas jooga hadii indu suuqa loocday hubsiima haday na seegtay halkii hagardaama taalo hungowga lagu gartaaye hogeena ku qoday hadan hadafkooda raacnay ninki hooyadii ka guuray hadan ku haleena teena Soomaali wad habowday war waayel ma habaabe waa lugu ahay tan hawo waa ka weyntahay waxa la yiri waaye arag dan soo waaridiyo sheekh wardiga haysta wasiir iyo
madaxweyne iyo wardiyaha hoose wabar iyo ugaas iyo bulshada wiilka soo koraya wadar baan u nahay ruux kasta waajib leeyahay hadaan la isla wadin hawshu waa qalad ma waayaan war waxaad iska ilowday inta laga waxsada hawshayaan been loo wariina intaasan ku soo koobay ayaanan si badin waraadeer waxba hadda waa wicina rag waa ay walba joogey war waa dhagan sida dhuma walka dal baraday dhig ba hadoron war dhig baxba waa laga reestaa dhimasho daran maan leeyo silah waa ku daalnaye allah daacad aad eegto ducada ayay ala noo aqbalo war wariye cilmi islaam faarax boodari war aman beera dhimaday meedid husiyeen oo dhaafa waraadeer wad walanta cilmi boodari bar hor u jacayl dilay war wariye boodari aan idin sheegayahay naga dhageysta xaaladda galmudug asagoo ka hadlaya wuxuu yiri taraf gogol ayaa taal sida dul walaala ayaa loo duceysta ducada kalena damac iyo dad cadawaa sidoodii dareen baa ku kala jira kala durugsanaanta iyo kala daadsanaantan sideen daawo ugu heli dangud ugu mideeya warwariye cilmi bowdheri waxaan ku xasuustaa shabaab xalaal mooyo xabsi ma leh waranu bowdheri waxaan ku xasuustaa shabaab waa booliskii fekerka warma wuxuu ula jeedaa qalbigaaga waxa ku jira inay ogaadaan bay rabaan war abwaan mustafa shi cilmi wuxuu yiri waxaad aragtaan bedila ninkii hore aada dila haduu dib u harana dila haduu dac u leexdo dila haduu dawlad sheego dila haduu diin wadana dila ka sujuuda ku daaha dila ka dara oo xishoodka dila dumarka dhulka xaqi dila ardada iskuulaadka dila islaan culug duudsan dila midii dihanaysa dila horaba waa loo dile ninkii duunyo haysta dila haduu dib jir yahayna dila haduu daar korona dila haduu soo degana dila haduu duub yahayna dila haduu doktor yahayna dila midkii wax daweeya dila wixii wax ogaada dila intaan wax ogeyna dila ogaalka naftiisa dila si aan waxba loo ogaad war abwaanka may antura faade amaraay walaagi noolon dukum daakum ku weel isku eri hooy maxaa oliyaabaysiin bilaayna u saaka balamiye abwaanku intuu sheegay ma shabaab waad dileen waxna waa ku sii dareen war waxa noogu daran ogaalkii laftiisa dila si aan waxba loo ogaan war ka mirooyinka xarunta gobolka ku xiraaya la way ma ka wada war cidan wax ogeyn bedelu yiri waana dilaan war abwaanku wuxuu loobay shabaab isla inuu ku daro maan dheeyo waxay dilaan haday waayaan ayaka is dila war dil ma ana maanta sheeka kala amaad haysiin adkaan lama gool lama ki agfiriisayse balool martin ay ka sheekeyaan dilka xageen waa wareegnaa duqi magaalada iyo dadkii la shaqeeyay oo dhan la dilay war aad ana farsamada dhaanta keena oo dhaka keena warni waya war ma haysaana qeyra markuu galmudu ka soo tagay wuxuu yiri meeshi waan tagay waxna kama tarin waa barkuma taal wariya walaha goobadi hadal baradi waan hadad baradi war war ma isiina jigjiga madaxweynihii oromada iyo 500 la socoto erga ayaa timid war culadii soomaalida iyo oromada ma la xalliye ergadu sa tira badana war shirkii dib u heshiisinta galmudu dib aan la dhigay halna allah sariga dal rabay gabad war war dhawn baa ku jirsa war doon iyo meesha lagu kala kaxeeya war shirkii bariga dhaha ee hobiya aawe war arinta kismaay xagee maraysa wari ala cadaalada la rabaa adduunyada cadaalada deeqda wari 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 ay mooy mooy kismaay way inay doorasho ku dhacda kale kale wala allah idin dowr laga tag waa ku daayo ciilka oo awliya ka caraysiyay wax kasto aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa laakiin hadda shirkadu waa dhag kayd cloud ayaad ka wadaa sax waa dila socota laakiin waa mid caynkee ah waa yuusan ka buuxsamin pc ga ama mobilkaaga kayd cloud waa data real time data streaming ah cool ku darso data waxaa lagu macneeyaa saliid cayriin ah oo qofka qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka aqli badan yahay ala shan shanta nin ee mareekanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data waxa hubala in kayd cloud yahay data qarnigan waa amri badan yahay saalna kuma buuxsamo waxaadna ku kaydsan kartaa documents videos audios pictures iyo wax kale oo ka badan waa sahal isdiiwaan gelinta kayd cloud tusaale waxaad gelinaysaa magacaaga emailkaaga telephone number iyo password aan la qiyaasi karin data meshay doonta hataa loo si sahal ah ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato kayd cloud adigoo isticmaalaya upload kayd cloud waxa aad ka helaysaa 2000 GB oo aan muddo sanado ah si sahal ah ku buuxsamaynin iyo 5000 GB oo qiyaasta sanado ka badan ah waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay sidii loo helay kayd cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calaashan kayd cloud waxa fanaanta sidii waxaad kala xiriirtaa emailkoodu waa info@kaydcloud.com ama muqdisho waa 0618192999 ama hargeysa 0633
kulmiye news network waxay ku wargelinaysaa idaacadaha caadeystay baahinta goosgoosyada fariimaha iyo idaahyada idaacada kulmiye u diyaarisay dhageystayaasheeda iyo macaamiisheeda ganacsi inay ka waantoobaan حقوق وحقوق أقار أه إذا عدا كلمية كنا بحيسي مسكح مرق يمال لما نستعمالي كروفة سحلقان ديقنين حد دور باهنتي أنكهرين فالكاسي بلالقادة أه وحن لتيق صندوقنا شرعيقا دردارا حدي أدداشين واديار سنكرتيني ديبو قولابت النفتينا أغو وح آذن لحين كما قنعين كرتيد لغيستهاقا إيكو قنعي وحاد ليضهي gaansin waxaan diyaar u nahay idaacadii xayeysiimaha goosgoosyada iyo fariimaha ay sameeyso KNN naga codsato inaan caawin doono KNN dadala u gara KNN kulmiye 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 idaacad waa kulmiye